حلق محمد سياد بري وحد كتر سنيد ميا عيد ماذا عركة عيد ماذا عركة كتر سنيد ما من يعني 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 badbaadi isfahamka bulsho ee baro luqadda dadka dhagoolayaasha ah waa mid ka mid ah waxyaabaha ay ku xardheen boorka ay ku dabaaldegayaan dadka dhagoolayaasha ah oo maanta dibad bax ka dhigay halkan oo ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanad walba caalamka 17ka September ayaa lagu xusaa maalinta luqadda dhagoolayaasha qaarkood ayaa inala hadlay waxana ay ka warrameen dhibaatooyinka ay tabanayaan isla markaana ka dalbadeen dawladda Soomaaliya in ay xuquuqadka ay leeyihiin ay helaan waxa kale oo jira dhibaatooyin ay kala kulmaan bulshada dadkan dhagaha naafada ka ah waxana ay dalbadeen in dhammaan xuquuqadkaasi ay helaan iyagoo sidoo kale soo jeediyay in loo baahan yahay in garab istaag ay ka helaan dhammaan dhinacyada kala duwan oo ay bulshada qayb ka tahay haddii aan bulshada Soomaaliyeed ku heedna qalkala malihin wax luqad noogaara oo ay ka jiro in gudaha hoose ee dawladda ama ma jiro manhaj aan diyaarsan oo ku turjuman luqadda Soomaaliga ama luqadda ay ardayda wax ku bartaan ee suul dhabaalaha loo yaqaano maanta waxa isugu jirnaa arday iskuul wax ka barata dhalinyaro bulshada ka mid ah mas-uuliyiin ka socda ururka kala gidsan sidaas darteed waxaan ku matalaa dhammaan bulshada maqal kara meeshaan ha taaganahay maanta waxaan codsanaa dhammaan waxaan ka codsanaa dawladda ganacsatada Soomaaliyeed iyo qaybaha kala gidsan bulshada iyo waxgaradkeeda inay dib u soo eegaan dadka maqalkala inay soo xasuustaan xuquuqda ay leeyihiin dadka maqalkala runaantii dadka maqalkala waa dad ka tirsan bulshada qaybaheeda kala gidsan soo kaleeto waa dad qayb ka ah waxbarashada waa dad qayb ka ah nolosha mar qofka doonaya wuxuu u baahan yahay waxyaaba kala gidsan wuxuu u baahan yahay inuu wax barto wuxuu u baahan yahay inuu shaqo wuxuu u baahan yahay inuu wax qabsado bir wuu guursan karaa famil wuu yeelan karaa qoys wuu samaysan karaa sidaas darteed wuxuu u baahan yahay inuu isku filnaado ma aha cunuga maqal kala marka uu dhasho in meeshiisa lagu ilaalo lakin waa dhowa wax iskuma tari karaa laakiin taas waxay bilaabi doontaa ama waxay sababi doontaa in cunugaasi uu noqdo qayb lunsan ee bulshada ka mid ah inuu noqdo qof xaafad iska fadhiya ama qof loo adeego haddaba annaga oo dhan bulshada maqalka naafada gaar ahaan ururka seedka aan matalayo waxaan ka codsanaa dhammaan madaxda dalka iyo ganacsada Soomaaliyeed inay dib noo soo eegaan ee xuquuqdeena fiiriyaan shaqo waxaan ku leenahay in nala siiyo waxbarasho waxaan ku leenahay in nala siiyo caafimaad waxaan ku leenahay in nala siiyo minin dad oo xanuunsan laakiin waxaanana daf ku dhashay nicada siiyo ay ka maqan tahay sidaas darteed maanta waxaan codsanaynaa inay dawlad Soomaaliyeed dib u fiiriso dadka maqalkala maanta waxay u sameeyeen dadku waxay u qaadanayaan banaan bax ay ka xaqad banaan bax maan wadabaa dig taa wadada marna halkeed baan u goynay shuruucda tala ku waafaqsan yahay kun daanta ku dabaal degeen marka uu shaddadu waa bishay maqal kana afadaan qutub bisham naas iyo maara dhaka tifiyada ka turshamaan oo dhaka caafimaadka oo turshamaan oo dhaka maaraska wax barsada ka turshamaan wax farinta u darnaa bishada waqab qaata maara ruqsan ugu sax ka bartaan maamulay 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 ala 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 xilligii maxamed siyaad bare waxaad ka tirsanayd miya ciidamada cirka ciidamada cirka ka tirsanayd ما من يعني ما من يعني ما من يعني ما من يعني ما عبد القادر محمد سي بي اي مجلد مقدسه كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كاغا وهو اديق ميل كاستا كو بخي بيلاشا ودر هنا لغا سو دير ميل ولبا كمامولو اكون كاغا اي كار كاغا بريمير بانك لسو دغمانتا او كو ماري كون هورمري نلشاده دقاله Premier Wallet.